xalay goorsheegtu markii ay ahayd 3:00 habeenimo waxaa dab ka kacay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafada Lixlati lana jaar ah halka uu degan yahay mayrka magaalada Hargeysa xaafadan dabku qabsaday ayaa ku jirtay sandaqad laba maqsin iyo barandaa dabkan qabsaday xaafada Danyarta ah ayaa waxa uu ka kacay halka leerka oo shoo dhaliyay kadibna guriga qabsaday dabkan ayaa dadkii ka agdhowaa ay arkeen xilli aanay waxba ka qaban karin oo uu dabku faraha ka baxay khasaaraha uu geystay dabkani ayaa lahaa naf iyo maalba waxaa ku dhintay 4 ciyaal ah halka laga soo badbaadiyay hooyadii dhashay 4 ciyaalka dhacdadani ayaa ahayd mid ama kaag fajacayaan fariir ku reebtay cidii ka agdhoweyd dabkan qabsaday xaafada Danyarta muddo kadib waxaa goobta soo gaaray ciidanka dabdamiska Soomaaliland oo gurigii oo basbeelay kasoo saaray meydadka 4 ciyaalka ahaa ee gurigani ku basbeelay daawadayaal ila wadaaga sida uu jawiga goobtaasi ahaa Ini sih, bos.